waa qoys tayara oo ku nool magaalada Hargeysa bare iyo baydna u tahay qolkan yar ee macmalka ah kaasi oo mulkiilihii lahaa dhulkani uu waqti xaadirkani ka dalbaday inay si dhaqso ah uga guuraan maadaama uu baahday dhulkiisa waxa uu dheer qoyskani danyarta ah in hooyada dhashay ay tahay waayeel iyadoo labada hablood ay dhashayna mid ay arag laadahay isla markaasina ay haysato caruur yar yar halka mid kalena ay qabto xanuunka dhimirka hadaba danyartani xanuunka iyo duruufta ay isku raaceen waxay ummada muslimiinta weydiisanayaan caawimo reerkani waa reerka waa reer wada xanuunsanaya waa reer aan cid u shaqeynin waa reer hadii beedinkeeda leeyahay day baahiyeysan barada yar baa beer dhowaatay inaan u dhisay waa qol yar oo jiingada hoode madbaxaale cid alaala cid u shaqeysana ma jirto dadka wax siiya dariska wax siiya meeshana ma laha halkaas ay lagu ogaa wixii la tari kara ee ummadu tari karto halkaas aan ku ogeyn inantaas waa caamiyo dadkii abaari birgi in abaari hore ku indhabeelay iyadoo umulay indhabeeshay markay indhabeeshayna ninkii qabay wiis kaga tagay iyadina waa la soo qaaday magaalada la keenay sida muslimnimo aba barada yar loogu dhisay baradana hoosana ma laha jiinka daayara qolka aba loo dhisa hadii loo dhisayna jagada ninkii lahaa wuxuu yiri waan u baahanahay iminka hayga guura inaan xanuunsanayso waalana way joogtaa islaanta cadka aba umciina islaanta cadka ah ayaa umciina oo iyaduna imika xanuunka kacday kowdi dabeetana waxaanu dee doonaynaa ummadda dee ilaahay aanu dee ka codsanaynaa meel allaale meel ay iminka galaan iyo meel ay fadhiistaan iyo meel loo raro midnaba garan mayno waxa weeye reerkan uu dhibaataysan yahay in badanna meesha uu yaalay waxa ilaalinayay in waxa weeyaan jaarka waxay hayaana ma jirin abaarahaasa yimaadeen sida inantaas u sheegtay inantana waa indhalaadahay umushaasaa lagu helo waa sidaa waxa weeyaan lixdaa ruux lixdaa ruux ilaahay iyo dee jaarkunba halka ku oga cid wax siinaysa may jirin cid meel kale wax uga keenaysa may jirin dadkaa jaarka unbaa dee wixii ay kolba u keenaan ay helaan siinayay markaa waxa weeyaan imankana deyrkan dee ninbaa markii hore fadhiile u geliyey sandaqadana nin baa u dhisay haddii u dhisay wuxuu yidhi imanka iga baxa gurigii oo meeshii iga guura waan doonayaay dabeeto markaa waxa weeyaan dee meel loo raro iyo meel la geeyo iyo meel ay leeyihiin iyo meel kaloo dee cid kale muslimiin ay siisay toona ma jirto markaa muslimiinta waxaanu ka baryaynaa oon ilaahay iyo muslimiinta ka baryaynaa in dadka dee lasoo caawiyo ninkii wax haysta ee wax tari kara inuu soo caawiyo ama dhul ha siiyo ama dee ha siiyo wax kaleba meel kaleba ha geeye in dadka lasoo caawiyo muslimiintanu baryeen waxa weeye inantaas waa sida u sheegtay bare iyo baytona ma haysano maalinkan maanta wax dibadna looga soo diray wax dalalnaoo keena midna ma haysano inantaas waa indhalada waxaan u raacinaya in waxaan doonaya inanta in lay qaado dabadaha lay geeyo dadka dabada lay tuso bal indhaheeda oo iyaan inaadar u baahanahay in lay tuso oo indhaha dabada lay geeyo dadka hoy yar haddii naloo heli karaya naloo dhiso dadka maatidaa baanu nahay meelala meel aan u kacnaa saa ka garan mayno ninkaa meel aan uga dhaqaaqno ma hayno halkaan taagtaaganay baanu ayaamahaba saa u taagtaagnay dhalala dhaan aan u dhaqaaqno waanu garan weyn meelala meel aan u baxno ma hayno hoy baanu doonaynaa dabad baanu doonaynaa inantaa lay geeyo waxaan doonaynaa in hoy naloo dhiso in dabad naloo dhiso in wax nalagu taro in nala caawiyo dad iyo dowlad iyo dabad ba inala caawiyo ayaanu doonaynaa oo dadka muslimiinta iyadaa dee walaalaha iyaga ahi na caawiya dadka walaalaha iyaga ahi dee inay na caawiyaan ayaanu doonaynaa dee ha taataas waa xanuunsansa way bugtay iyadu waabay dee iyadu dee waaba silanta oo waxaa dadka dee dhibilka ka buka weeyey iyadu waaba iska dhaqaaqaysa ilaahay subxaanah wa tacaala aniganay taalkayga dee waa aragtaa wax dhaqsale oo ilaahay na siiyo oo dhow oo naloogu soo dhaqso oo naloogu soo caawiyo ayaanu doonaynaa dee walaal waan xanuunsanayaa madaxa ayaan ka xanuunsanayaa xanuunkii ay wixii igu dhacay lix sano ka hor marka igu dhacayna neerfo ayuu igaga tegay jirka oo dhan baa neerfo ka dareemaya jirka dhammaantii neerfaan ka dareemaya waxaad moodaa qaarka igaa sare inay yaraadeen xubnahaas inay yaraadeen baad moodaa xabashooyin xanuuna oo madaxa waan dareemayaa dee ilaahay baa subxaana watacaala ilaahay baa gargaarkiisa aynu weydiisanaynaa waxaan doonaya walaalahayga islaamka wixii ay igu tari karaa ee igu biirin karaan inay igu biiriya waxaan doonayaa inay walaalahayga islaameed mid dalka joogiya mid dabada joogaaba inay soo caawiyaan.